mudanayaal iyo mar weyn waxaan u casuunay xaflada loogu talagalay sanadka cusub ee 2017-ka oo ay noo qabanayaan fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwa ugu cadcad barnaamijkan oo ay daadiyinayaan caawiska tiyuub sidoo kale waxaan halkan ka salaamaynaa martida sharafta waacan ee sida qiimaha badan uga soo qayb galay barnaamijkan barnaamijkan waxaanu ku furfurinaynaa hees loogu talagalay oo hees cusub noo qaadayo alfanaan Faisal Munir Faisal baan halkan ku soo dhoweynayaa ee lagula soo dhoweeyo waa tahay aad baad umahadsan tahay marka koowaad waxaan leeyahay bagaan nabad ku gaadhnay sanadka cusub ee 2017-ka aad baan idiin soo dhoweynayaa kolley heeska aan qaadi doono ereyada waxaa sameeyey cabdishakuur allah yahdi aan halkan ka salaamayo muusigana waxaa sumaya muriid xasan faarax dhameeye oona isagana halkan ka salaamayo kolley laxanka anaa isku dadaya laxanka wogtahay marka waxaa weeyaan dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bahda caweyska tiyub iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka qiimaha badan aan ku soo dhoweynayna sanadka cusub 2017-ka waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa dhammaan taageerayaashayda faamilkayga iyo xaaskayga aan jeclahay waxaan sugaynaaba waa heeskii aad baad mahadsantid haye Faisal baan nagu kala dhexbaxaynaa Faisal lagu dhufo codkaaga macaane ayliyo dami qorow wadago isku dacadanahay isku dacadanahay isku dacadanahay laba doqsha ayliyo dami qorow wadago isku dacadanahay isku dacadanahay isku dacadanahay shada kalga alko hadba wahadanaysa waftaydu aad doonta hadba wahadanaysa waftaydu aad doonta inna wo kala turuk sanban darena kam qashada kalga alko hadba wahadanay sa istidum az donta hadba wahadanay sa istidu az donta sida anta bu wa anta hadba ku qodorat تبع سنانيو سامي وتغضو رولوه دعيو مونا يو كتير صدا تحيي رولوه دعيو مونا يو كتير صدا تحيي سيدا اندبو وعن هادو بكو ودوران تبع سنانيو سامي وتغضو رولو دعيو موناي ام قدير صدا تهي رولو دعيو موناي ام قدير صدا تهي
aan isku duubano dunkodiyo qolubtu isku duubanbaanahay isku dirsadaanahay isku dirsadaanahay isku duubano dunkodiyo qolubtu isku dirsadaanahay isku dirsadaanahay aad bay noo qanacisay. Iminkana waxaan ku xujinaynaa fanaanka qaaliga ee Cabdisaki ayaan halkan ku soo dhaweynaya. Soo dhowr Cabdisaki. Heesaad barnaamijka ugu talagashay magaceeda, laxankeeda iyo muusiga iyo erayada. Horta marti sharafta meesha kasoo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Marka labaad waan yaro naxsanahay yar aan nafisa. Marka labaad aad baan horta idiin salaamayaa asxaabta meesha kasoo qayb gashay. Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka qaado hees ani nolosheyda ku saabsan ama aan qiso aniga mid ah laga sameeyey. Heesta waxaa erayadeeda sameeyey Abwaan Qiiro. Waan halkan aada uga salaamaya. Muusiga waxaa tumay saaxiibkay qaali ah Maxamed Xasan Faarax. Laxankana aan ku ladhay. Aad baan idiin salaamay. Heesta magaceeda nagu celi adoo raali ah. Heesta waxaa la dhahaa Nifaaq. Aya Nifaaq iyo Cabdisaki waa idinkaga rabaxayna. Thank you.
iskaad kulli faaqanto rabbiga ii ka xukumay naftayda adigoo xanibay weliba i xumaynayaan anigoo xurmo ku hayaa iskaad kulli faaqanto rabbiga ii ka xukumay naftayda adigoo xanibay weliba i xumaynayaan anigoo xurmo ku hayaa anoon ka helin xaqdhowr xaqdhowr marnaba xanaaniyo wanaag wanaag xurmiyo xurmiyo waxaan ku hayaa jacayl igu xoogsado wadnaha adiga xidhay dubkaagu xanuun badnaa anoon ka helin xaqdhowr xaqdhowr marnaba xanaaniyo wanaag wanaag xurmiyo xurmiyo waxaan ku hayaa jacayl igu xoogsado wadnaha adiga xidhay dibkaagu xanuun badnaa xilkeenna inaan ku daalo libteenna anigoo u xiiqay xidhiidh kuma waarayay anigoon ku xifaali karin rujada miyaan kaa geeyaa rujada miyaan kaa geeyaa xilkeenna inaan ku daalo libteenna anigoo u xiiqay xidhiidh kuma waarayee anigoon ku xifaali karin xujada miyaan kaa geeyaa xujada miyaan kaa geeyaa xadownyo naftan xulashada diyayay adigoo ku xeel dheer inaan kala xayranaa aniga dibka ka xigay inaan kala xadownyo naftan xulashada diyayay adigoo ku xeel dheer inaan kala xayranaa aniga dhibka ka xigay anoon ka helin xaqdhowr xaqdhowr marnaba xanaaniyo wanaag wanaag xurmiyo xurmiyo waxaan ku hayaa jacayl igu xoogsado wadnaha adiga xidhay dubkaagu xanuun badnaa anoon ka helin xaqdhowr xaqdhowr marnaba xanaaniyo wanaag wanaag xurmiyo xurmiyo waxaan ku hayaa jacayl igu xoogsado
وضنها عديقة حداية دبكاقو حانوم برنا حلكينا هنا كدالو لبتينا عنيقو وحيقي حريركم وواري عنيقو كحفالي كرين وشادة ميان كاكيا وشادة ميان كاكيا حلكينا هنا كدالو لبتينا عنيقو وحيقي حريركم وواري عنيقو كحفالي كرين حجدا ميكا كيا حجدا ميكا كيا آدي آد أيوما سنيا الفنان عبد الزكي وحاسدك الآدي آد أيوما علنا بهذا برنامج كدا دينيسا بهذا عاوز كتيوب وحنكون عشرنا فنانة نقالية هي بيوكي هاي نقلوسو دواتو حقن هي بيوكي كوسو دو Thank you and I will kiss هيا هيبا برنامج كهيسا دو تلقى شمك عيدا أبوان كسبي ويسك كيدا يلاحن كيدا هستو وحا ليرا دا سرورة وحا سميي أبوان قيرا لحن كوحا اسقالة حريرا أحمد عبد الله موزقون وحا تومي مولي الحسن فارح هيا هيبا عنكو سهروينو Take your heart away.
saruran ku rajai saruran ku rajai saruran ku rajai Saruran ku rajai
rajay warboy saruran ku rajay saruran ku rajay saruran ku rajay. iminkana waxaan ku xujanayaa fanaanka da'da yar ee Saif Star. Saif Star is suicide. Saif Star oo barnaamijka ka qayb qaadanaya heeso cusub ayaa Saif heesa magaceeda fanaanka curiyay laxankeeda iyo muusikeeda adoo soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaan gaar iyo guud buu tirayaa dadka muslimiinta, waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana marka labaad waxaan salaamayaa dadkayga dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, waxaan leeyahay salaan kal iyo laaba ayaan idinku salaamayaa. Marka hadda heesta magaceega waxaa la dhahdaa Degan, waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya ahna abwaankayga ahna saaxiibkayga. Marka abwaanka waxaa la dhahaa Cabdikhaaliq Maxamed Rooble Guti Abakar Khadar, on isagana aad iyo aad xaggan ugu salaamayo. Muusiguna waa Nuurdiin Cabdi, isagana salaam iyo kal iyo laaban diraya. Ayaa heesi Degan iyo abwaanka fanaanka da'da yar ee Saif Star. هذا الكاغد تبع سني
وحو دوية تخرى ذا وضناها تمقش هذا وديدة داران سيداك الكعالقونة وحو طبسية قلبي الدوم شعي الخوا Darensi niyaday dan ku diilan dareelkiyo kalgacalka Adadigu siin lay turba awriya qdo xanu ku bahaday Dachiyo darensi niyaday dan ku diilan dareelkiyo kalgacalka Adigu siin lay turba hawriya qdo xanu ku bahaday Dachiyo darensi niyaday dan ku diilan dareelkiyo kalgacalka Adigu siin lay turba hawriya qdo xanu ku bahaday Dekani chayil kani Dekani chayil kani Ana diga ku qabo Ana diga ku qabo Ruhdu dabiba Ruhdu dabiba Dalku kabiya Dalku kabiya Tamardir ngeliya Tamardir ngeliya Taril aashiq siya Taril aashiq siya Tabadir nasihsha Tabadir nasihsha Dachiyo darensi niyadaydan ku diilan dareelkiyo kalgacalka Adigu siin lay turba hawriya qdo xanu ku bahaday Dekani chayil kani Dekani chayil kani Ana diga ku qabo Ana diga ku qabo Ruhdu dabiba Ruhdu dabiba Dalku kabiya Dalku kabiya Tamardir ngeliya Tamardir ngeliya Taril aashiq siya Taril aashiq siya أدبو ما سيئي سيفستار إمي كوحانو يا ريا فدوسة بيرلولا أكو سودوات أيه فدوسة واندو هاي فرحادة سندك عسوبة وقيد وحان سلامة يا دمانك سوق الغياشة مرت الشرف تاع حفلدة ان مركحي وحان سلامة يا قف آدي قالي يا أواني إيه قارة صدوك وحان سلامة يا أذيك هيستا عنقادة يانا وحالي راسدك وحان سمي أبوان بلغ هرفة ان ناحية دو وحان ساري عبد الفتاح مختار ان موسيقى عبد الفتاح مختار سند عسوبة نذي الله هيا فردوسي عودك ويبحثنا La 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 la
sodon jeer aad oo gabay qalbi aad dhaasuran tahay sabab aad ku weynta rajo wali ku sugano sug I yidhi aad oo qura sodon jeer aad oo gabay qalbi aad dhaasuran tahay sabab aad ku weynta rajo wali ku sugano sug I yidhi aad oo qura santay fanaanadeena qaaliga berlula ee codka baxsan waxa sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa baahda caawiska tube ee barnaamijkan inoo diyaarisay sidoo kale waxa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan dadka maalka geliyay ee DDSI studio iyo green hotel waxaan aan ku soo dhaweynaynaa khadar niki فنان كان أتكو قاليا أعد بعض ما هتسنتهين
marka koobaad waxaan salaamayaa ummada Soomaalida caalamka meel walba ay ka joogaan waxaan aad u sii salaamayaa abwaaninta Soomaalida meel walba ay adduunka ka joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed muusishinada Soomaaliyeed kaamiraamiinada Soomaaliyeed waxaan aad xaggan uga salaamayaa caweyska YouTube oon aad ugu mahadcelinayo iyo weliba fanaaniinta iyo shacabka ka soo qayb galayba heestan aad ugu talagashay barnaamijka erayadeeda laxankeeda iyo muusigeeda aan heestan waxaa la magaceeda goohiisa waxaa sameeyay abwaan aad igu qaaliya abwaanada dowlad deegaanka uga caansan cabshakuur allaaye hadiig laxanku waa abgaal ibraahim caamir oon aad isagana xaggan uga salaamayo muusiguna waa maxamed yare haye khadarniki iyo heestiisaas Dubbigi ku gaardiyay xiisaha galbinaya Qalba gob aan iido igu soo garqaliye Qudhayda oo aan adag adikaaga kuy karine
galadisa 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 aashaqa nafta lagu gardaati gama abaka aati ma qilinay ma qilinay ka shaydani galadisa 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 galati sa'ashqa nafta lagu gardaashi gama abaka aati ma qilinay sudarin iga asiray udu uma gablayso qalbigayga gugulba ugu talagaro guchadisa kamalado guchadisa kamalado guchadisa kamalado guchadisa kamalado sudarin iga asiray udu uma gablayso qalbigayga gugulba ugu talagaro guchadisa kamalado guchadisa kamalado guchadisa kamalado guchadisa kamalado lubigi ku gardiye isaha galbinaya kolba koob aan iigo igu soo garqaadi udayda go'aanada adi adi ah kaaga ku ikaray lubigi ku gardiye isaha galbinaya kolba koob aan iigo igu soo garqaadi udayda go'aanada adi adi ah kaaga lubigi ku gardiye isaha galbinaya kolba koob aan iigo igu soo garqaadi udayda go'aanada adi adi ah kaaga ku ikaray lubigi ku gardiye isaha galbinaya kolba koob aan iigo igu soo garqaadi udayda go'aanada adi kaaga ku ikaray baasan yahay khadar niki waxaan marba la ilaawi karin horumarka la taaban karo ay ka geysteen fanka bahda cawiska tube waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanka qaaliga ah Nuur Qari ku soo dhawo masrax haye Nuur barnaamijka heesaa ugu talagalay lahankeeda erayadeeda iyo muusiga aad baad mahadsan tahay heesta waxaa micnihii milahda sameeyey Abwaan Daaliye naaxiyadana Abakar saaxiibkii baa ku laray muusigana Haynoogad Labaja heesta magaceeda waa Allaahay waxaa la dhahaa uun waa hees adoo heesaha ka mid ah haye heesaas iyo maqalkeeda أدم بربا أدم يغسيه أنا
هذه كليقة عنده كوركان هذه كليقة عنده كوركان أدم بالربا أدم يقصية هذه كليقة عنده كوركان هذه كليقة عنده كوركان soo dhaweena fanaanada qaaliga ee Shabcaan Aadan Sooto Raxma Shabcaan Aadan soo dhaw barnaamijka Shabcaan waan dhawahay dhamaan wada salaamaya dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladan caweyska YouTube aan waxaan halkan ka salaamaya dhamaan bishooyin ta Soomaaliyeed meel kasta joogan sanad wanaagsan baan lahayn sanadkan sanadkiisa Allah nabad iyo caanay nagu simo heeskan aan caawa halkan ka qaadayo waxa sameeyay Abwaan Saadad Hussein Magan oo joogan North America een laxanka waxa iska leh walaalka Cabdi Faax Muqtar Xasan muusiga waxa ayna ka dhalbaajo dhamaantood halkan aan ka salaamayaa sanad wanaagsan baan lahayn adigana ku salaamayaa heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa dambi mala jacayl ku yaan Sooto Raxma iyo heesta dambi mala jacayl I go down to the shaft of the dafa
فنانك قالي يا أبوكر يا ري أبوكر كسر دوا مسرع وندوا هاي يا أبوكر هسا هو تلقى شيء برنامج كأري هذا اللحن كذا ميوزك هسا وهسا هذا قالي جوا أبوان قالي جوا نوس مي أبوان عبد الفتاح قيرو لحن ك هي موسيقى هي عدك هو أنا جا داو شو نكس هسا ما يعيو
هستن قدر شعيل باليدا قدر شعيل يا أبو كريرة sayda wixii ka go'ay aday gaaridu kabtay mahan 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 gaalay ku wiri mahay geeyadu hantay in badan ila garan laay inu aashiqii igalay gubay mankiyo qalbiga naftay da wixii ka go'ay aday gaaridu kabtay mahan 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 gaalay ku wiri ya habibo intaanu guntaday ma yara adan ka gungaaday dhahu kureeyde adu guurtay habibo intaanu guntaday ma yara adan ka gungaaday dhahu kureeyde samir kaniga ka galay wixii iga gaaray hadduu macaani kuura in badan iga geesaha guyar aashiqiga bay samir kaniga ka galay wixii iga gaaray hadduu macaani kuura in badan iga geesaha maxay geeyadu hantay in badan ila garan laay
inu aashaqii igalay gubay maankiyo qalbiga naftayda wixii ka go'ay haday gaaridu kabtay maxaan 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 gacaloy ku hidhi maxay geeyadu xantaya in badan ila garan la'ay inuu caashaqii igalay gubay maankiyo qalbiga naftayda wixii ka go'ay haday gaaridu kabtay maxaan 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 gacaloy ku hidhi maxay geeyadu xantaya in badan ila garan la'ay inuu caashaqii igalay gubay maankiyo qalbiga naftayda wixii ka go'ay haday gaaridu kabtay maxaan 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 gacaloy ku hidhi aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaanka qaaliga Abubakar Yare waxaan ku xijinayaa fanaanada qaaliga ee Salmanuura Salmanuura soo saartay meesha aya salma sanadka cusub heesada ugu tala gashay ereyadeeda laxankeeda ugaanka wariyay iyo muusiga waxaad badan ma tintahay ereyada waxa iska le abwaan bili kufe laxanka waxa iska le musafa musagaas faatax muusiga sidoo kale ayaa noo iska le heesta magaceeda heesta loof baa la dhahaa aya heesta loof iyo salma nuura aniga kaga dhaxbaa
fanaanada qaaliga ee salmanuura mudanayaal iyo marwooyin habeenkan caawa waxaan u dabaaldegaynaa sanadka cusub ee 2017-ka sanadyow soo dhowo baan leenahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa wakaaladda warbaahinta iyo caweyska tube waxaan leenahay magaad noo diyaariseen barnaamijkan quruxda badan sidoo kale mudanayaasha sharafta badan iyo marwooyinka sida martida ah waxaan ka codsanaynaa inay buuq yareeyaan ayna ciyaarta iyo dhoola cadeyska wadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa iminka mukhtaar jigjigaawi mukhtaar jigjigaawi wixii heesa uu noohayo halkan aa inoogu soo soo dhowo mukhtaar sanad cusub iyo heese cusub ay mukhtaar waxaan sugnaaba waa heestaada iyo sanadka cusub saad usoo dhaweynayso horta ummadda muslimiinta meesha iskugu timid waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaa lainagu gaadhsiiyo waxaan ka salaamayaa asxaabtayda iyo weliba taageerayaashayda dhammaantood waa wada salaamayaa heesta aan qaadayo sanadka ugu talagalay waxaa sameeyey awaan maxamed cadoosh laxanka waxaa saaray muuse gaas muusigu ahayna katlabaajo codkana hadda waa miskiinka yar heesta magaceeda heesta sulaqa la yidhaaha haye codka baxsan ee mukhtaar iyo heestiisan caawa beeray naftaima sanaysa
suuradaada ilwaadkiya quruxda saaran sidii hubad layga beeray nafta imaansanaysaa asaga waxaad ku dhaaftay xishoodka rabbi kugu abuuray edebtiyo dhaqan wanaagga qalbiga istareen ku beeray asaga waxaad ku dhaaftay xishoodka rabbi kugu abuuray edebtiyo dhaqan wanaagga qalbiga istareen ku beeray sulakhayaar aragtidaada ayaan qura haddii aan waayo indhahooy abaarsadaane agtayda aludka agtayda agtayda aludka agtayda agtayda aludka ka muuqo ka muuqo sulakhayaar aragtidaada ayaan qura haddii aan waayo indhahooy abaarsadaane suleekhay dumar uroonay sidii hubax raysku yaalla waxaa kugu onbaxaya dhayaha jeheliga wadaada adduunyada haween ka jooga mid kale moogola naftaydu foorkiyo qalbigan ku doortay ammaantayga mataystay adduunyada haween ka jooga mid kale moogola naftaydu foorkiyo qalbigan ku doortay ammaantayga mataystay sulakhayaar aragtidaada ayaan qura haddii aan waayo indhahooy abaarsadaane agtayda aludka agtayda agtayda aludka agtayda agtayda aludka ka muuqo ka muuqo sulakhayaar aragtidaada ayaan qura haddii aan waayo indhahooy abaarsadaane agtayda aludka agtayda agtayda aludka agtayda agtayda aludka ka muuqo ka muuqo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mukhtaar jigjigaawi iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Mrs. Xiis ku soo dhowo haye Ms. Xiis barnaamijkaas aad ugu talagashay laxankeeda ereyadeeda iyo muusigeeda marka koowaad ilaahayga xaggan iskuu keenkeenaa mahadda iska leh heestan qaadayo waxaa sameeyaa waanqiiro laxanka cadfataax mukhtaar muusigana haynoog haye heesta magaceeda ka xasila jacaylkii malaqa waa heestaas ka xasila jacayl iyo Ms. Xiis
xasaasiya mankii xalbuu helay wuu ahaa xasaasiya durmo saabsantiyo cuskan kaalibtiiga soo xilli u waarnay adiga xumeeyo waxba xeeri durmo saabsantiyo cuskan kaalintiiga soo xilli u waarnay adiga xumeeyo waxba xeeri sidoo kale fanaaniinta caawa nagala soo qaybgalay xafladdan aad bay u mahadsan yihiin.
waxaa sidoo kale mahad qaaliya iskale martida sharafta badan ee barnaamijkan ka soo qayb galay caweyska tube iyo wakaaladda warbaahinta DDS I studio iyo green hotel oo barnaamijkan maalgeliyey. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanka qaaliga ee axmed haykal oo ku soo dhawaada masrax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Caweys wanaagsan, sanad cusub ayaad leedahay. Ayaa axmed haykal, barnaamijka heesaad ugu talagashay abwaanka heesaas uriyey ereyada laxankeeda iyo muusigaba. Heesta magaceedu waxaa la dhahaa qasnad, ereyada waxaa sameeyey abwaan catoosh, laxankana waxaa saaray saaxiibka cabdisakii. Qasnad baa la dhahay. Ayaa qasnad iyo axmed haykal codkiisii wacnaa. Adi aanad qaabilin
malaha nolosha ye kalay laabta laabta igu qabo sidaan aniga ku qiray adna I qadariyo ila qayb soo aashaqa ila qayb soo aashaqa sidaan aniga ku qiray adna I qadariyo ila qayb soo aashaqa ila qayb soo aashaqa يا ريريو انا قيس وذاقلو قصدي كل وذايا يوقع قصواي الى قبو هريرها يوقع قصواي الى قبو هريرها هنقر شي ريريو انا قيس وذاقلو قصدي كل وذايا يوقع قصواي إلى قبو هريرها يوقع قصواي إلى قبو هريرها سيا فنانك غالي يا احمد هيكل امين كنا وحانو كو حجننا فنانك تاذير عبد القهار الكعسي كسو دو مشرحة يهسا نو دي اهد بادو مهد سنتهي هورتا مارك هوري وحان سلاما يا دمان ان امادة سوماليد ميل كستوي عالم كاكتشوغان ان هل مر وحان كو عسان لها دانيرت مشرحة كل دواسانة كي عسبة كل واحد حالك انك انا وافرحت سوما انا شدنا قروح بدنا لهت كلي هدانا انو غو يمكا حالك وحان كسلام يا دمان امد سوماليد ميل كستا اي جوغان وحان سلام يا فنانين تدولة ديغان كسوماليد ايتوبيا حالك وحان كسلام يا عويس كتيوب وصود دياري اي مشرح ان اياد كو قروح ده بدن مركز اسا ان قادة ينا ان وقوت تلقى لسانت كعسو شبعان باين يقول دعوان كيابي هس بي لهيد قاد لكن هس تاس هس كلام وضع سنة كعسو شبعان اي ميل كلين كقاد تونا ان شاء الله ملاح ارياد وحا اسكالي ابو انبيل كورفي لحن كا يميس كنا وحا الساري عبد الفتاح مختار هل كان اعدا يانو السلام يا معلمين تيد ملاح أي اسم الله يا الفنان عبد القادر مقصود كجعيلك سيدان هيمان تمتان استورتي استورتي ملاحظة لما أنا مقصود كجعيلك سيدان هيمان تمتان استورتي استورتي مركان كوچل ليعو مانكا فرحاتوخا مركان كوچل ليعو مانكا فرحاتوخا وحان مهاتشا مولها نميدي مولها نميدي مركان كوچل ليعو مانكا فرحاتوخا مركان كوچل ليعو مانكا فرحاتوخا وحان مهاتشا مولها نميدي مولها نميدي
من كعاشق احذينا كماحي بقان مقل سوبان معاني صديعني بقان مقل سوبان نوراي صديعني من كعاشق احذينا كماحي بقان مقل سوبان معاني صديعني بقان مقل سوبان معاني صديعني jacaylku wuxuu maskal gaari markay laba muuqa midaysan dhisaane dhisaane bisanka jacaylku wuxuu maskal gaari markay laba muuqa midaysan dhisaane dhisaane markaan maskaxdeenna kalgacal ku midaynay markaan maskaxdeenna kalgacal ku midaynay dulqaad marxabaysan qalbigu ixmuquuri qalbigu markaan maskaxdeenna kalgacal ku midaynay markaan maskaxdeenna kalgacal ku midaynay dulqaad marxabaysan qalbigu ixmuquuri qalbigu ixmuquuri hadduu man ka caashaq ixdeenna ku meexay bagan maqal suuban macaani sabiicni bagan maqal suuban nuraay sabiicni hadduu man ka caashaq ixdeenna ku meexay bagan maqal suuban macaani sabiicni bagan maqal suuban معاني صديقي هدو من كعاشق احذينا كماحي بقان مقل سوبان معاني صديقي بقان مقل سوبان مراي صديقي